kulanti wacaan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararka habeennimo ee jarnalka anfac media. Waa habeennimaa jumcaha taariikhduna waa 6-da bisha 3-aad 2020-ka. Qodobada aad wararkeenna habeennimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jubbaland oo kumanaan ciidamo ah soo dhoobtay magaalada Mandheere ee gobolka waqooyi bari Kenya, waxaana arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha ismaamulka Mandheere Cali Rooba. Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey sababta xisbiyada qaran ay ugu midoobeen hal xisbi. ciidamada sida gaarka u tababaran ee Harem Cad ee waayo hanba Soomaalidu ka qayliday xaggey ka yimaadeen maxayse yihiin? Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo sheegay in ay ciidamadooda soo dejiyeen meel kaadiga u saaran degmada Balad Xaawo. iyo dhaxal sugihii dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayd oo uu ku dhacay cudurka coronavirus. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnalka Anfac Media. Daawasho wanaagsan. Maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay ciidamo tiro badan oo iyadoo ay leedahay lagu arkay magaalada Mandheere ee gobolka waqooyi bari Kenya, xuduudana la leh degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Barasaabka Mandheere Cali Rooba ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay ciidamo kusoo daabulayso magaalada xilli ay jiraan warar sheegaya in weerar ay ku yihiin degmada Balad Xaawo oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. xaaladda Mandheere waa ay sii xumaanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo ciidamo shisheeye ah oo ka socda Jubbaland ay soo buuxinayaan, taasi oo ay dheer tahay ciidamada ay dowladda Soomaaliya kusoo daabulayso Balad Xaawo, ayuu yidhi Cali Rooba oo qoraal soo dhigay bartiisa. Cali Rooba ayaa sidoo kale soo bandhigay muuqaal muujinaya ciidamo saaran baabuurta dagaalka oo dhex socda waddada Buula Jamhuuriya Road ee bartamaha magaalada meel u dhow xarunta Hadhuuma. tani waxa ay halis ku tahay shacabka Kenya ee Mandheere. dowladdeenna waa inay si degdeg ah ugu dhawaaqdaa inay wax ka qabato xaaladani ama nolol badan ayaa lagu weyn doonaa, ayuu yidhi Cali Rooba. hadalkiisa ayaa imanaya iyada oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu sheegaya inuu ku sugan yahay xadka u dhexeeya labada waddan, gaar ahaana magaalooyinka xuduudda ee Mandheere iyo Balad Xaawo. waxaan ku sugannahay xuduudda u dhexaysa Mandheere iyo Balad Xaawo oo dhulka la yidhaahdo No Man's Land, waxaana kusoo booqday ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo aagaasi jooga, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo telefoon ku wada hadlaya ayaa isku raacay in la qaboojiyo xiisadda ka taagan xuduudda ay labada dal wadaagaan. warar dheeraada ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in maamulka Jubbaland uu ciidamo tiro badan maalmahanba kusoo daabulayay deegaanada xuduudda, kuwaasi oo u muuqda inay u socdaan in mar kale dagaal ay la galaan ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Balad Xaawo. dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna soo xoojisay ciidamadeedii ku sugnaa degmada Balad Xaawo, iyadoo ciidamadii ka dagaalamay magaalada Dhuusamo Reebe Harem Cad la sheegay in la keenay mar kale degmada Balad Xaawo si ay uga qayb qaataan howlgallada ay ciidamadu halkaasi ka hayaan ee ugu horreyso dagaalka ay kula jiraan ciidamada maamulka Jubbaland. dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha xisbiga UPD, ayaa ka hadlay ujeeddada ka dambaysa in madasha xisbiyada qaran ay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed. madashu iyada oo ka amba qaadaysa marxaladda uu dalku marayo iyo muhiimadda ay leedahay midnimadu, xisbiyada ay ka kooban tahay madashu waxay isku raaceen inay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen madasha xisbiyada qaran. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya arrintaasi ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa Twitter-ka, ku yidhi midaynta xoogaga hor u socodka ee siyaasadeed Soomaaliya waxay lagama maarmaan u tahay xasiloonida iyo barwaaqada Soomaaliya, sidaasi darteed waanu midownay xisbiyadiina, waxaanu ka dhignay hal mid si isku duubni loo helo. go-aanka madasha xisbiyada qaran ay ku midoobeen hal xisbi siyaasadeed waxa ay taariikh cusub u tahay Soomaaliya, waxa ayna anfacaysaa jiilalka hadda jira iyo kan mustaqbalka, ayuu intaasi sii raaciyey. xasan ayaa dhinaca kale uga digay dhinacyada shisheeye ee xisadda siyaasadeed ka wada Soomaaliya in ay joojiyaan arrimaha Soomaaliya ee ay sida xunfaraha ugula jiraan, sida uu hadalka u dhigay.
kuwa juqraafi ahaan siyaasadeed xiseeya Soomaaliya waa in aysan dhaawicin quluubta shacabka Soomaaliyeed isla markaasina aysan beerin wax mustaqbalka hurin kara dagaalla aysan cidina dan ugu jirin waa inay damqin dhaawacyada boogihii hore ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud go'aankani ay madasha xisbiyada ku noqonayaan hal xisbi ayaa yimid kadib markii shir socday shan maalmood ay ku yeesheen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ee ay soomaalidu ku wada xidhiidho aada loo hadalayay ciidamada booliska dowladda federaalka ee soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee haram cadda kuwaasi oo sawiradooda ay qabsadeen baraha bulshada ee ay soomaalidu ku xidhiidho dad badani ayaa baraha bulshada aada u wareejinayay sawirada xayawaanka haram cadka iyo ciidanka dowladda ee loogu magac daray xayawaankaasi ciidanka ayaa ka qayb qaatay howlgal dowladda ay ka fulisay xaruntii ururka ahlu sunna ee magaalada dhuusamarnabe kadib dagaal ka dhacay magaaladaasi ciidanka haram cad ayaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidankii la geeyey magaalada baydhabo xilligii doorashadii koonfur galbeed waxaana sidoo kale loo daabulay qaybo ka mid ah gobolka gedo ciidanka haram cad oo ka tirsan booliska dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa la aasaasay markii uu xukunka qabtay madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo waana ciidan si gaar a loogu tababaray ka hortaga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka ciidankani oo tiro ahaan lagu qiyaasay 1000 askari ayaa waxaa tababaray dowladda turkiga oo gudaha dalkeeda u qaaday halka qaarna ay tababar ku qaateen xerada turkisom ee ku taala magaalada muqdisho inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud waxaana ay u carbisan yihiin sheeshka iyo howlgallada qarsoon tuutaha ay wataan askarta haram cad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliska waxaana intooda badan ay horay uga tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda ee nisaas sida uu BBC-da u sheegay cabdisalaam guuleed taliye ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisaas ciidamadani intooda badan waxa ay ka mid ahaayeen askartii nisa ee hubka sitaya balse dowladda hadda jirta ayaa u beddeshay booliska sida gaarka u tababaran waxa ay u badan tahay in magacooda haram cad lagu saleeyay midabka tuutaha ay xiran yihiin ayuu yiri cabdisalaam guuleed cabdisalaam ayaa sheegay in qaabka loo adeegsaday awoodda ciidamada haram cad ay niyadjab ku tahay dalalka dhaqaalaha ku bixiya tababarka iyo tayeynta ciidankaniya ciidamadani oo waayihii dambe soo shaacbaxay ayaa dad badan dowladda ay ku dhaliilayeen in ay u adeegsato dana siyaasadeed cududda ciidamadanna loo baahnaa in loo adeegsado dagaalka ka dhankaha al-shabaab dowladda soomaaliya iyada oo loo tababarayay ciidamada isla markaasina xaq u leh halka ay geynayso iyo qaabka ay u howlgelinayso balse waxaa su-aal gelin karaa cawaaqibka ka dhalan kara in ciidamada loo adeegsado dana siyaasadeed oo laga weeciyo dagaalka al-shabaab taasi waxa ay keeni kartaa in laga gulgaari waayo dadaalka loogu jiro in cunaqabataynta hubka laga qaado soomaaliya ayuu yiri cabdisalaam guuleed taliye ku-xigeenkii hore ee nisa madaxweynaha maamul goboleedka puntland oo dhaliilaya howlgallada ay fuliyaan ciidamada haram cad ayaa dhowaan magaalada boosaaso ka sheegay in ciidanka haram cad ay si khaldan loo adeegsanayo haddii haram cad loogu talagalay in dawacada reeraha ariga ka cunta ee al-shabaab ah loogu talagalayna talo ayay ahaan lahayd laakiin haram cad xoolihii iyo dadkiiba cunaya runtii waa arrin aan fiicnayn suurad xunna ka dhalinaysa soomaalida dhexdeeda ayuu yiri madaxweyne siciid cabdulaahi dani oo dhowaan ka hadlayay ciidamadani haram cad haram cad ayaa u badan rag dhallinyaro ah waxaana taliya u ah nin da'yar oo lagu magacaabo farxaan maxamuud qaroole oo ah isaguna dhallinyaro BBC-da ayaa isku dayday inay xiriir la samayso mas-uuliyiinta dowladda si ay uga jawaabaan dhaliilaha loo jeediyey ciidanka hase yeeshee waxa ay ka gaabsadeen in ay arrintani ka hadlaan xilligani dhanka kale warar aan ka helayno dalka imaaraadka carabta ayaa sheegaya in dhaxal sugaha imaaraadka maxamed bin zayd oo la sheegay inuu ku dhacay cudurka coronavirus ee adduunka waayahani sida weyn ugu faafay dhaxal sugaha dalka imaaraadka carabta maxamed bin zayd ayaa lagu soo warramayaa inuu ku dhacay cudurka coronavirus sida uu qoray wargeyska daily sabax ee turkiga oo soo xiganaya warbaahinta israa'iil sida uu qoray daily sabax warbaahinta n2 ee israa'iil
ayaa soo itbidgaraysaya in binuzeid uu cudurka ka qaadaya qof u dhashay dalka Filibiin oo adeega ka ah madaxtooyada Imaaraadka Carabta. Lama yaqaan sida qofka shaqaalaha uu cudurka u gaarsiiyey Maxamed binuzeid hase yeeshee, maadaama oo cudurka lagu kala qaadi karo xataa haddii uu qofka u taabto meel uu horay u taabtay. Qof qaba cudurkaasi waxaa suurtagal ah in sidaasi uu ku gaaray binuzeyd haddiiba ay jirto inuu cudurkani ku dhacay. Maxamed binuzeyd ayaa la sheegay in la dhigay isbitaalka Kalesfenin ee Abu Dubay, halkaasi oo uu ku jiray maalmo ka hor inta aan laga saarin oo lagu celinin madaxtooyada dalkaasi Imaaraadka Carabta. Kama aysan hadlin warka binuzeyd ee la xiriira in cudurkani uu ku dhacay, wayna adag tahay in la xaqiijiyo. Ilaa 2530 oo kiis oo cudurka coronavirus ayaa lagu arkay dalalka Bariga Dhexe ee ka baxsan Iran, waxaana badankooda lagu soo waramayaa in uu kaga soo faafay dhanka dalka Iran oo ah dalka ugu daran ee cudurku uu hadda sida weyn ugu jiro. Iran ayaa waxa uu cudurkani ku haleelay ku dhowaad 6,000, halka ay u dhinteen in ka badan 100 qof. Inkasta oo dad badanna cudurkani ay u dhinteen, haddana waxaa jira dad badan oo ka kacay, gaar ahaana kuwa fayraska aan darayni uu ku dhacay. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka galabnimo ee jurnalka Anfac Media. Waa galabnimo Khamiisa, taariikhdu waa 5/3/2020. Qodobada aad wararkeenna galabnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo shaaciyay goob cusub inay u guureen ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa duleedka Balad Xaawo; kadib macalin Maxamuud, madaxdi kale ee Ahlu Sunna oo faaruujiyay magaalada Duuse Mareebe; Al-Shabaab oo maalmahan isku soo urursanaya duleedka degmada Baar Dheeraad rabayna in ay qabsadaan oo xalay weerar lagu ekeeyey ku kala firxadaya; madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo wada hadlay maxay ka wada hadleen; xaguu ku sugan yahay wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janana. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee jurnalka Anfac Media ee daawasho wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegaya in ciidamadii maamulka Jubbaland ee dhowaan dagaalka la galay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaawo ay goob cusub uga guureen halkii ay horay u deganaayeen. Tan iyo markii maalmo ka hor ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay ku dagaalameen magaalada Balad Xaawo, ayaa waxaa la isweydiinayay halka ay ku sugan yihiin ciidankii Jubbaland ee isaga soo baxay halkii ay horay uga sugnaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay BBC da ayaa sheegay inuu ku sugan yahay xadka u dhexeeya labada waddan, gaar ahaana magaalooyinka xuduudda ku yaalla ee Mandheere iyo Balad Xaawo. "Waxaan ku suganahay xuduudda u dhexaysa Mandheere iyo Balad Xaawo oo ah dhulka la yidhaahdo No Man's Land, waxaana ku soo booqday ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo aaggaasi jooga," ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Wuxuu intaasi sii raaciyay in ciidankii Jubbaland ee dhowaan halkaas dagaalka ku galay ay ka guureen xeradii ay markii hore deganaayeen. Waxa uuna yidhi, "Waxaanu u gurnay xero kale oo isla halkii ah, maadaama oo kii hore uu ahaa goob ay deganaayeen dad rayada, kan hadda aan deganahayna waa mid goobaha shacabka ka foga oo haddii nala soo weeraro aanu isku difaaci karno," ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Waxa kale oo uu sheegay in khilaaf walba oo ku salaysan doorashada Jubbaland ay ahayd in lagu xalliyo hab siyaasadeed, balse aanan ciidan iyo xoog lagu dabaqi karin. Mar wax laga weydiiyey xiriirka kala dhexeeya ciidanka Kenya, ayuu sheegay in ay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo keliya. Waxa uuna beeniyey eedeyn uga timid dhanka kale ee Balad Xaawo oo sheegaya in ciidanka Kenya ay gacan ka siiyeen xoogaga Jubbaland dagaalkii halkaasi ka dhacay. Sababta ciidankoodu ay ugu dagaalamayeen dhanka Mandheere, ayuu sheegay in ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Kenya ee jooga dhanka xuduudda uu ka dhexeeyo iskaashi xagga farsamada ah ayna tahay wax caadi ah oo muddo soo jiraya. Xoog iyo qori waxba kuma saxmayaan xalka waxa laga sugayaa cidda deegaankaasi si khaldan ciidamo u keentaya, ciidamadeennana weerarka ku soo qaadaya. Waxaa meesha looga baahan yahay in Al-Shabaab lala dagaalamo, balse ciidamo lasoo tabcaya oo ah kuwii waddanka Al-Shabaab ka xoreeya in dowladdu ciidamadeeda ay dagaal ugu soo dirto waa arrin khaldan, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan.
dhanka kale kadib markii ugu horeeyay magaalada Garowe uu gaaray hoggaamiyihii Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ayaa waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale ay maanta halkaasi gaareen madaxdii kale ee kooxdaasi. Wararka ayaa sheegaya in Sheekh Maxamed Shaakir iyo Sheekh Cabdisamad Macalin Maxamuud oo u dhalay hoggaamiyaha ururka Ahlu Sunna ay maanta tageen magaalada Garowe. Safarka ayaa waxaa ku weheliya xal dhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo ka mid ah 20-kii xal dhibaan ee kooxdaasi ay horay ugu darsatay baarlamaanka Galmudug. Sida aanu xogta ku helay waftiga oo ka yimid magaalada Dhuuse Mareeb ayaa xalay ku soo hoyday magaalada Kaalkacyo halkaasi oo ay saaka safar dhulka ah kaga kalaheen kuna gaadheen Garowe sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Hoggaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo maalmahan ku sugnaa Garowe ayaa la hadal hayay inuu ku wajahan yahay magaalada Jidda. Si kastaba ha ahaatee, Sacuudi Carabiya oo hadda soo rogtay xayiraado la xiriira dadka ajnabiga ah ee imanaya dalkaasi sababo la xiriira cudurka coronavirus ayay suurtagal tahay in ay baajisay socdaalkii Macalin Maxamuud ee ku wajahnaa dhankaasi. Hoggaanka ururka Ahlu Sunna oo in ka badan 12 sannadood ka talinaya gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan isu dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii looga adkaaday dagaal halkaasi ku dhexmaray iyaga iyo ciidamada dowladda. Dhanka kale, ciidamada Al-Shabaab ay kusoo dhooftay maalmihii u dambeeyay duleedka degmada Baardheere ayna rabtay in ay ku qabsato gacan ku haynta degmadaasi ayaa xalay duqeyn xoogan lala beegsaday. Xalay siqdii dhexe ayaa duqeyma iyo dagaal toosa waxaa lagu qaaday xarumo ay dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmooyinka Jilib iyo Bu'aale iyo weliba Sakow oo dhaca gobolka Jubbada Dhexe. Sida saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay u sheegeen saxaafadda, duqeymaha ayaa waxaa barbar socday dagaal la toosa oo ay fuliyeen ciidamada kamaandooska Soomaaliya, waxaana la soo sheegayaa inuu jiro khasaaro, dhimasho iyo dhaawaca, iyadoo oo nolosha lagu qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sida ay sheegeen saraakiisha, goobaha la duqeeyey ayaa ahaa xarumaha ay degan yihiin Al-Shabaab, waxaana ka mid ahaa goobaha ay Al-Shabaab ku diyaarsadeen ciidamo ay rabeen inay ku qabsadaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Kadib xog ay heleen ayay sheegeen in halkaasi weerar iyo duqeyma lagu asqeeyay dagaal xoogan oo ka dhacayna qaar ka mid ah ururka Al-Shabaab gacanta lagu soo dhigay, iyaga oo sheegay in gaadiid iyo wixii halkaasi ku sugnaa oo dhan la burburiyey. Sidoo kale, xarun duqeyn iyo dagaal toos ah laga fuliyey oo ku taala Bu'aale ayaa la sheegay in lagu soo qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Rasmi ah looma oga khasaaraha, balse waxa ay saraakiishu sheegeen inay ku dileen 10 ka tirsan ururka Al-Shabaab, qaarna ay nolosha ku soo qabteen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay xalay maqlayeen dhawaaqa madaaficul culus iyo rasaas toos oo halkaasi ka dhacaysay. Weli Al-Shabaab arrintani kama aysan hadlin, hase yeeshee waxaa muddooyinkii dambe si isdaba jooga u dhacay duqeymo lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiye xisbiga UPD, ayaa ka hadlay ujeeddada ka dambeysa in madasha xisbiyada qaran ay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed. Madashu iyada oo ka ambaqaadaysa marxaladda uu dalku marayo iyo muhiimadda ay leedahay midnimadu, xisbiyada ay ka kooban tahay madashu waxay isku raaceen inay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen madasha xisbiyada qaran. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya arrintaasi ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku yidhi, midaynta xoogaga horu socodka ee siyaasadeed Soomaaliya waxay lagama maarmaan u tahay xasiloonida iyo barwaaqada Soomaaliya, sidaasi darteed waanu midownay xisbiyadiina, waxaanu ka dhignay hal mid si isku duubni loo helo. Go'aanka madasha xisbiyada qaran ay ku midoobeen hal xisbi siyaasadeed waxa ay taariikh cusub u tahay Soomaaliya, waxa ayna anfacaysaa jiilalka hadda jira iyo kan mustaqbalka, ayuu intaasi sii raaciyey. Xasan ayaa dhinaca kale uga digay dhinacyada shisheeye ee xisadda siyaasadeed ka wada Soomaaliya in ay joojiyaan arrimaha Soomaaliya ee ay sida xun faraha ugula jiraan, sida uu hadalka u dhigay. Kuwa juquraafi ahaan siyaasadeed xiseeya Soomaaliya waa in aysan dhaawicin quluubta shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina aysan beerin wax mustaqbalka hurin kara dagaalla aysan cidina dan ugu jirin, waa inay damqin dhaawacyada boogihii hore, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aankani ay madasha xisbiyada ku noqonayaan hal xisbi ayaa yimid kadib markii shir socday 5 maalmood ay ku yeesheen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga.